hay’adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC iyo geeka magaalada Baydhabo, nalalka soolarka ee Khashoggi oo Iriido Waliban ka qaybiday 710 qoys oo danyar ah. Danyartan hay’adda SWDC aan qaybiyey soolarada yaryar ee Waliban la ku xulay kaamamka shil duwan ee magaalada Baydhabo iyo Waliba qoysas kale oo danyar ah oo ka nool xaafado Baydhabo. Aanu ku mid ah gudoomiyalka kaamamka Baydhabo, waanu ka mid tahay qoysaska deegaan la qaybiyey, yaanka horeyntii ku hadalay dareensho iyo Waliba baahida iyo qaban qalabkan hay’adda SWDC aan qaybiyey. Soolarkaas in nalalkaasana ninku weeri alleen way buu naftaana jaadgar ma qabna koronto ma galado korno oo mato tabar doronto hay’ad wayba ka deegday soolarkaas iriida la dheke magii soolarkaas iriida la dheke nalalka meelu waa ka boqsanya meelo la geliyey haragaas haragaas magii meel la geliyey ka sokow haddana may meelo ka weeriday kala jaadgaro kan jaadgaro dulyari dulwiini shalle meelyada lamaada kun lakoo kusaay taleefanka adoo lama kun lakiin hagaadna iyo ma aragna meelo ka jaadgaray sidaas taleefanka guriga dhahdiis adoo ka jirto faa’iidada geeglanay suubi faa’iida adduunya ka horaanay martii ma kow nalalkaas wali buwaha magii bahalkaas soolarkaas laka jaadgaray kadib iyo haddan laka hariiriye maanta tiibato ka sii farxad badan ayaan aragnaa waxa waaye meel waxaan joognay mugdi ah kaamamka waad ogtahay koronto ma awoodaan inay koronto gashadaan dadka kaamamka barakacayaalka ku nool ma awoodaan inay koronto gashadaan guryahooda ma awoodaan maxay idhaahdaay inay soolar iyaga naftarkood soolar gataan ma awoodaan inay soolarada iibsadaan marka waa u mahadcelinayna mahadcelin ballaaran khayr allaha siiyo hadiba halkaa anti laka siloo salin jaajiray dabka keediya ba halkaa dabka maduusa keedi hamiinkii haaday ama maalintii haatay ba halkaa ka jaajiray sidaas dagaladaas mobeela ka jaajiray sidaas hamiinkii hoobli deer wuxuu ahaa sadegaruba leey kan wuxuu ahaa gudaha ka afteen sidoo korta hoofadaas galada korta kan banaanka hambas sidoo korta dusin meelahaas walaay banaanka ka ku dareer odow maana si kin ku her yaa afti sidoo korta tarir sidoo korta harishay dheeri oo kan usin wuxuu ahaa usin wuxuu ahaa dhinaca kale hadda reed guri gadaalay hadda meel raas inta hari raas inuu ku bii korta kan dhati ka oji korta maasha Allah heeda eeda aan dadaali musha degnuna ayal muqabna ayal hona nin qodo fadaani wuxuu tiin ADB ana han dhawlayaala deganka amamkan dadka ma inoo rato ku tarbadanyaana oo bilaahi karin yar halka nagada maasha Allah boqol tumi farta ka salaam nin lanki walaal ehaan nin aan fahay wal nin qobadi et unina salaadu tu kudaano ilaahay han tuugana halka dib may fadaaneena hana kor meero kaamum ku dhakooyo la habooqdo sool reedi min reedi ka shidin inno fiir sido maasha Allah una geeg dad ay dibi ahanu darufaysanaana hay'adda horumarinta haweenka ayaa inta uga mahadnaqaya wax badan hay'adani wax badan bay noo qabatay wacyigelin bay noo qabatay maxay ilaahay waxay noo qabatay wax koobi kara malaha maanta mugdigi bay naga saartay anigu waliba maanta aad iyo aad baba waxba ma sheegi kara horta farxad daraadeed baan waxba u sheegi karin waayo gurigan ka soo tagay guri madow buu ahaa maxay ilaahay aad baad mahadsantihiin boqolkiiba boqol abaalkin ilaahay baa gudi kara anagu ma gudi karno mahadsantihiin boqolkiiba boqol maslaha abdullahi axmed oo ku dareera hay’adda horumarinta haweenka ee SWDC iyo weliba aamina maxamed abdi oo ku dareertay wasaaradda haweenka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee weliba ku duhweyna faa’iidada nalalkan iriida ka shaqeeyo oo yaryarka inliyin danyarta deeraasa 710 qoys oo laha ku shal xulay kaamamka Baydhabo salaamintiin marlamaad maysiin ku wiirnay geega oo iyo ta taariikhda balla tumanaad sidiidii inay una sansiina solar lamps masa solarka oo maylaraysa iriida masa nalalka iriida inuu sansiino siin ku weerni insha Allah taala antaasa wali buu aha in ka muhiimsan solarkaas marka si lan isticmaalo iyo qaabku sii ya fadaan in wali yar siin ku tusna solarka waa ku marka horta solaru ma doonnalo ma do jaajaro ma doono toosho marko nalo marko toosho ma doono jaajaro intaas idig yana iska jar horta marka kan banaanka dhakaasan
oo may leeyahay solarkii ah kan banaanka la dhakaa qaan ma ah kan banaanka la dhakee hadagaas la hariiriye marka ee ku baad aragay tan gadaalshay ma gulubyo badan kale leey oo inta ka jiraan gulubidaas yaa walay buuha yallan isticmaale waa kay nal leey jaajir shi waa kay ee intaas horta siin ku weerni muhiimada inaan ku intaasu een ka wasaarad ahaan ee tiidanka faraxsana ini yaani dad tabaleysan oo meel raas aan baahan wala marka seeti oo la siihay sidoo kale een liinku faa'iideey dadki hadana een asaaskan haayleenka talagalay aan badan yahay haween ee ciyaal een wala geek boorka ninka qoran may baa tahay sidii korleenka qaada lahay ka hortaga dhibaatooyinka linjay sidoo haweenka iyo caruurta iyo sidoo kale dadka daada oo hoo yaani een ku tabariyay dadka shaabka oo dhalinyarada ah een tamay baha een wal baraarujiyo wal fayl oo qurux badan la kafaanay iyo uga qabdan SWDC ka amaanayeen een sidoo kale hay'adda fangareeti UNICEF een ka wasaarad ahaan ka booriyaan in iyo uga hoolo hoolo kala qurux badan iyo uga ransiibada een markii wala la siinsiyahay may baataa in isin ku faa'iideysataan sida la siinsi sida san sharax ariikan hadda een isticmaal shee iyo wal isticmaal say iyo wal yaaba iyo uga siin taraan wal faa'iide inay een isin dhan wada ogtay inay faa'iido siin qaata markaas may badagantan ha meel oo yaani magaalada kasto ku fog sidoo kale nalal een deersi sanayna mugdi ah yaani mugdigan wal rasuulka salaatu alayhi salaamu alayhi ku daa sidii allahumma inni a'uudhu bika min ad-dayq wash-shadda nalal kun yar yar ka soo larada yiriida ka shaqeeyo ya wali ba qoysaskan dan yarta lan qaybi ku saacida doonana antiyo mugdiga hiliga hamiinka ku bahan Abdinasir Musharraf 40 Koonfur Galbeed Baydhabo.